calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furooda oo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada isniin ah qodobka xasaasi ah ee soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah abaabul ciidan oo xog leh ayaa socda abaabulka ciidan ma wuxuu horseedayaa in muqdisho markala dagaal sokeeyay uu ka dhaco waxa xawli ku socda abaabul ciidan oo ka socda magaalada muqdisho kadib markii dawladda waqtigeeda dhamaatay ay xirtay dhammaan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada muqdisho isla markaasina midowga musharaxiinta mucaaradka ka hor istaagtay dhowr banaanbax agaasimaha sirdoonka oo ah shaqhsiga ugu awoodda badan dawladda federaalka soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay amarka lagu dili rabay madaxdii hore ee qaranka isla markaasina ilaa iminka diidan banaanbax loogu soo horjeedo fila soomaaliya farmaajo ayaa habdhaqanka agaasimaha sirdoonka aad ula dhacsan isagoo rumaysan keliya qofkii awood ciidan leh inuu xukumi karo dalka soomaaliya midowga musharaxiinta oo ka quustay in xaqii dastuurka ku lahaayeen ay ku helaan si nabdoon ayaa danta biday inay u ruqaansadeen inay sameeyaan iska caabin isla markaasina abaabulkii ugu dambeeyey ayaa socdo abaabulka ciidan ee hadda ka bilowday muqdisho wuxuu waxyeelaynayaa midnimada dalka si looga baaqsado dagaal sokeeye waa inuu caqliga taliyo oo madaxweyne farmaajo wakhtigiisa dhammaadiya agaasimaha sirdoonka joojiyaan ku tumashada xeerka dalka u degsan isla markaasina horey loogu wada heshiiyey midowga musharaxiinta ayaa marar badan digniino iyo talooyin wax dhis ah siiyey dowladda wakhtigeeda dhammaatay balse dhagaheeda ka furaysatay iyadoo isbidday awood ciidan si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa dulqaadkii ka dhammaaday islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya abaabulka ciidan ay samaynayaan isla markaasina waxa ay doonayaan in banaanbax awood ah ay samaystaan maadaama xal waan iyo baryaba intaba looga keeni waayey in dowladda ay banaanbaxaasi si fiican u sii daayso si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo sirdoonka nisa fahad yaasiin ayaa iminka ciidankii ugu xoogganaa uguna tababarka wanaagsanaa ku haya gudaha magaalada muqdisho isla markaasina heegan ugu jiro ciidamada midowga musharaxiinta mucaaradka ay soo urursanayaan lama oga xaalka sida uu noqon doono mar haddii ciidamo musharaxiinta mucaaradka ay la soo galaan gudaha magaalada muqdisho dhinaca kale war cusub xisbiyada taageersan farmaajo oo dalbaday in dib loogu noqdo doorasho qof iyo cod ahay mar kale ayaa afka furteen qaar ka mid ah xisbiyada ku meelgaarka ah ee siyaasadeed balse taageersan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dalbaday in dalka dib loogu celiyo doorasho qof iyo cod ahay xisbiyadan oo ah kuwa keliya ee warkooda laga sii daayo warbaahinta dowladda soomaaliya ayaa madaxda sare ee dowladda ka dalbaday in la qaato doorasho qof iyo cod ahay mar haddiiba la qaban waayey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey mid ka mid ahay madaxda xisbiyada ayaa xukuumaddii hore ee xasan cali kheyre ku eedeeyey inuu muddo sanad ka badan haystay sharcigii xisbiyada isla markaasina ay keentay dib u dhac ku yimaada doorashada arrintan ayaa loo arkaa qorshe ay wadato madaxtooyada filla soomaaliya oo ay mar kale ku doonayso wakhti kororsi taasoo ay si cad uga hor imaadeen golaha ammaanka qaramada midoobay iyo beesha caalamka farmaajo qof kasta uu soo adeegsado ama xisbi kasta uu soo adeegsado maanta ma shaqaynaya isla markaasina asiga ayaaba si sharci darro ahay ku joogo filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee taariikhda waa madaxweynihii ugu horreeyey oo muddo bil ahi bilaa sharci ku joogo filla soomaaliya tan iyo markii idbada loo taagay dowladnimada soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka hiiraan isla markaasina noqonaya xilka qaadistiisii ugu horreysay muddo bilooyin ahi madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen ayaa wareegto uu soo saaray xilkii uga qaaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga maamulka gobolka hiiraan maxamed meeris isaaq xilka qaadista guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka hiiraan ayaa sabab looga dhigay dardargelinta howlaha maamulka laakiin wararka ayaa sheegaya inay ka dambaysay khilaaf soo kala dhex galay mas-uulkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed oo fadhigiisu yahay magaalada beledweyne guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhinaca amniga gobolka hiiraan ayaa loo magacaabay axmed cusmaan cabdulle axmed inji isla markaasina waxa uu noqonayaa ninkii jagadaasi la wareegi lahaa maamulkii hirshabeelle ayaa ah maamul aad u fashilmay isla markaasina muddo ku sii dhow afar bilood ayuu joogaa madaxweynaha xoogga ay filla soomaaliya ku saartay jowhar isla markaasina ilaa iminka la caleema saarin maadaama uu doonayo inuu ka dego beledweyne laakiin beledweyne jabhadda uu hogaamiyo jeneraal xuud mayalka adag ayaa ilaa iminka u diidan dad badan ayaa isweydiiyey madaxweynihii xoogga lagu saaray xoog miyuu ku tegi waayey beledweyne hase ahaatee jabhaddaasi ayaa waxay wacad ku mareen diyaaradda guudlaabe sida haddii beledweyne ay kasoo degto in ay gebi ahaanba gubi doonaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حك حساسية مقاعدة سراكيشي ديلك أم ليجي شيخ شريف شيخ أحمد حسن شيخ محمود أو سير رسمي برنامج لوك أنا إسلام أركاسنا وركي ودن بيا يا كسب حيا شرقال كل لون ليجي ما ده حد يهور دلك تن إيو وحي كدن بيا برنامج بحي اللي صور تاجي إنه كده عم قال ده موضوع سجال يتبان كي اللي حلوة تن كي فبرايو إيه اللي حدي بيشان مارس يا معارض كوحة قوات كاتي إن أي أفكار تود سياسية موجيان سي حرية الله هلا إسلام مركز سينج بي أهم بلو دي دي قرشيال ووين اللي قد معسنا إن هالكاس اللي قد لو أيا إمن كوحاسي عدلو بيانيي دادكي كدن بيي فالكاس إن لغو قادو مدح دي هورا إدالكا حلبان مهد محمد سلادو كميدا هاي قولها شعبك سوماليا أيا باركولان كلاب هوس كان نحشيغي إساقو مرتبكو أها شخصيات كي شرقول كي ديل كي أبابولين بنان كسوديغي waxa uu mahad salaad arabka ku dhuftay in howlgalka lagu qareejin rabay 19kii febraayo xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh ahmed oo hoggaaminayay agaasimaha nisa fahad yasin iyo farmaajo oo dawa raage iyo saraakiil kale oo wax ka ogaa sidoo kale warar kale ayaa sheegay inuu kamid ahaa taliyaha lugta oo qaraabo dhow la ah madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo xilibaanka ayaa arabka ku adkayay in alle ka badbaadiyo shirqoolkaasi dil ee labada madaxweyne ee farmaajo ka horeeyay lagu doonayay in lagu dilo iyagoo lagu weeraray hoteelkii maayida ee loo aqoon jiray naasa hablood labo kun ayaa la degmada xamarweyne وزير كامنغا سوماليا حسن حندوبي ايا هورا او شيغي ان ويرر لغو سو قاداي بر كونترول او عيدمدا امنغا كلها هاين دل جيركا داسون اي عيدنكا اسكا عابيين اينا دولادا بينيساي ان اي ويررت هوتيلكا مائدا او حسن شيخ يا شيخ شريف كسوغناين سيكستوا ها اهاتي سيرتاسي ايا بنانكا لسو ديغي اسلاماركاسينا مغاعيدا سراكيشي كدنبيي ان اي هلكاسي كو قاريجيان مدخدي هورا اي دلكا وحانا ادهغسداي فرماجو يا فهد ياسين dina akala madaxda Jubbaland iyo Puntland oo qasab lagu keenayo magaalada Muqdisho si ay dalka ugu dhacdo doorasho la isku raacsan yahay ayaa loo marayaa wadooyin aad u adag waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta qaar ka faa'iideystaan xaaladda qasan ee ka jirta Muqdisho hadaba madaxda Jubbaland iyo Puntland waxa ka dhamaaday dhamaan mashruucyadii ay dib ugu dhigayeen shirka ayaha doorashada iyaga oo soo saaray boqolaal hadal oo mid walba saameyntiisa leh damaan qoraaladoodii waxa ay isugu soo biye shubteen in ay ka baqayaan amnigooda sidaas daraadeed ay dalbanayaan in shirka lagu qabto xerada xalane waana arinta ay xitaa la cajabeen beesha caalamka hadaba kulamo badan oo ka dhacay xalane waxa la isku raacay in madaxda Jubbaland iyo Puntland lagu cadaadiyo in ay shuruud la'aan ku yimaadaan Muqdisho loona dhameystiro heshiiskii doorashada ee December Soomaalida oo aad moodo inay ka daaleen ajaanibta ku kala dhex jirta ayaa haddana siyaasiyiinta waxay fahmi la'yihiin rabitaanka dadkooda dhinaca kale wasaaradda caafimaadka oo shaacisa kiisaskii ugu dambeeyay uguna badnaa gudaha Soomaaliya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay cudurka koronaha ee Soomaaliya ka dhacay tirada 24 saac ee ugu dambeeyay laga baaray caabuq 19 guud ahaan waddanka 1966 ruux ayaa laga baaray waxaa laga helay 280 qofood Puntland 133 ruux natiijada baaritaanka la sameeyay hal isbuuc banaadir 96 ruux ayaa laga helay Soomaaliland 27 ruux Koonfur Galbeed 14 ruux Jubbaland 10 qofood waxaa rag ah 177 qofood waxaa dumar ah 103 ruux dhimasho 8 ayaa la yiri banaadir 3 Puntland 2 Koonfur Galbeed 2 Soomaaliland hal waxaa bogsatay 36 ruux tirada guud ee laga helay cudurka 8321 ruux waxaa bogsatay 3968 qofood dhimashada guud ee dalka waxaa uu marayaa 302 ruux qof kasto Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in cudurkaasi iska ilaaliyo isla markaana ka ilaaliyo waalidkiisa guriga joogo markasta hadii aad bixisid ka fogow dadka af xirkana qaado isla markaana ha salaamin oo hadii aad meelaha taabatan waxaad sameysaa alkolada gacanta marso si jeermiska uu kaaga dhinto markii aad guriga ku soo laabatidna gacnahaada dhaqo iskana ilaali dadkaadana u nax waalidkaadana u nax fadlan taxadir samay dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid